kulan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa u digay taliyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed qaramada midooba ayaa waxa ay sheegteen wali saxafiyiinta Soomaaliyeed ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan shaqadii garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne ayaa joogsatay faahfaahin dheeri ah ayaa ka soo baxaysa khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe wafdi ka socda dawladda Soomaaliya ayaa shir uga qayb galay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag waa naga inta